warkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagaya ururka Hamas oo dilay sargaalkii hoggaamin lahaa ciidamada lugta ku soo galaya magaalada Qasa reer Falastiin iyo Hamas guulo waaweyn ayay gaareen ciidamada Yahuuda ama gabi ahaan reer Israa'il ayaa niyadda ka jabay kadib markii gandaal lagu dilay generaalkii saddexaad oo hoggaamin lahaa ciidamadii loo diyaariyay inay magaalada Qasa galaan guul weyn ayaa u soo hoyatay reer Falastiin iyo umadda Islaamka ah waxa soo baxday ducadii umadda muslimiinta ayaa u duceeyeen reer Falastiin ciidamadii Israa'il ayaa hadda niyad jabay waxay qorsheeyeen in sabdiga iyo axadda ay weerar ku galaan magaalada Qasa hase ahaatee taliyahaasi ayaa gandaal barakeysan lagu dhuftay isla markaasina sidaas ayuu ku dhintay ninkani ayaa liidi 13 jir ayuu ahaa wuxuuna diyaariyay naqshadii uu ku gali lahaa magaalada Qasa waa nin aad u yaqaan dhulka isla markaasina ay ku dhaaranayeen Yahuuda hase ahaatee gandaalkii Hamas ayaa dusha looga keenay sidaas ayuu ku dhintay waa kii saddexaad ayaa la leeyahay laba hore ayaa hore loo dilay isla markaasina Yahuuda ayaa hadda shaacisay in sargaalkaasi uu dhintay isla markaasina hakad ayaa ku yimid in duulaan lagu qaado magaalada Qasa haddaba wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan Iran oo mar kale wacad ku martay in reer Falastiin ay difaaceyso isla markaasina dagaalka ay qayb ka noqonayso haddii Israa'il ay gudaha u soo gasho haddaba ninkani iyo saraakiil kale oo loo diyaariyay in magaalada Qasa ay gudaha u galaan isla markaasina Hamas ay soo qabtaan sida ay ayaga doonayeen hase ahaatee taasi way suurageli waysay dhanka kale xalay waxaa weerar culus ka dhacay dhanka Lubnaan Hezbollah oo madaafiic badan ku garaacday xadka ay Yahuuda la leedahay isla markaasina waxaa la leeyahay qasaaro badan ayaa jiro waxaa la arkayay muuqaalo goos goos ah oo la soo duubayay isla markaasina Hezbollah ayaa madaafiic casri ah ku tuurtay halkaasi Yahuuda ayaa madaxa gacanta saaratay wararka waxa ay sheegayaan gantaaladaasi qaabka ay ku heleen Hezbollah hase ahaatee waxaa la leeyahay gantaaladaasi waa kuwii midowga Yurub ama NATO ay ugu talagaleen Ukraine hase ahaatee qaabkii ay ku soo galeen ayaa la faahfaahiyay khubarada ka faallooda arrimaha hubka ayaa waxa ay sheegayaan hubkaasi inuu Ruushka soo furtay isla markaasina Syria uu geeyay Syria kadibna waxaa halkaasi lagu wareejiyay Iran Iranna waxa ay ku wareejisay Hezbollah hadda Israa'il iyo Mareykanka khatar xoogan ayaa ku soo wajahan waxa ay leeyihiin gantaalada ay haystaan Hezbollah waa mid cabsi gelin kara ama burburin kara dhammaan Yahuuda oo idil si kastaba ha ahaatee waxaa gabi ahaanba joogsaday dhaqdhaqaaqii Yahuuda laakiin waxa ay taagan yihiin xadka magaalada Qasa xalay waxaa lagu waday sidoo kale gantaalo oo Hamas ay soo tuureysay ayagana magaalada ayay duqeynayeen wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka carabtii ayuu soo maray waxa uu leeyahay dadka ay Hamas haystaan ila soo deeya cambaareeya laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran ayaa meesha uu marowa kadib ka tabataga isla markaasina ka soo furfura wixii uu soo xirxiray carabta oo idil hadda way ka soo horjeesatay koonfur Afrika ama South Africa iyo Masar ayaa taageeray sidoo kale wasiir ka tirsan Spain ayaa si xun u baahdishay ra'iisul wasaaraha Yahuuda waxa ayna tiri ninkaasi waa dambiile waa dhiigyacab waa in maxkamad la soo taagaa haween iyo shacab ayuu xasuuqayaa qaramada midoobay fadhiga looma kala kicin Ruushka iyo Shiinaha waxa ay taagan yihiin haddii magaalada Qasa la galo ogaada dagaalka waa uu sii fidayaa waqtiga iyo nafta ayaa ku yaraatay Yahuuda isla markaasina waxa garabkooda taagan dowladda Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda oo niyad jabsan carabta ayuu ku soo wareegay isla markaasina waxa uu ku laabanayaa magaalada caasimadda u ah Yahuuda madaxweynaha Masar ayaa niyadda ka dilay wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka isla markaasina geesinimo la soo baxay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media wararkii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagaya maxaa ka cusub dagaalka Falastiin iyo Yahuuda Al-Qasam oo weerar ismiidaamin ah la bartilmaameysatay askar iyo xeryo ay Yahuuda leeyihiin dhimasho xoogan ayaa halkaasi ka dhalatay awood xoogan ayay soo bandhigeen iyo muuqaal caddaynaya daroon isqarxinaya isla markaasina xeryaha Yahuuda ku dhex dhacaya kadibna qarxaya warbaahinta militariga ee xiriirka la leh guutada Al-Qasam garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Hamas ayaa baahisay muuqaal muujinaya iyagoo qaadaya dhaqdhaqaaqyo ismiidaamin ahay oo ay ku sheegeen in lagu bartilmaameedsaday askar iyo goobaha ciidamada Israa'il qayb ka mid ah dagaalka daadka Al-Aqsa muuqaalkii ugu horreeyay waxaa ka muuqday xubno ka tirsan guutada Al-Qasam oo soo saaray tiro ka mid ah diyaaradaha droniska ahi
كدبنا موقال لباد ايا دياردا هاني اي كسو موقدين كوا آن دوليها لهين كدبنا سو توريا والحاها قرحا او اي واتين اسلامر كاسينا كو قرحايا حرياها يهود داي دقن يهين ساعده اللا صوردا في قوتا دا القسم وحي كو دواق داي ان اي دو قيمة كفوليين باريغا مفلسيم ميدكالي او كو دو سلدق الرعيم iyo mid ka saddexaad oo u dhaw xarunta muftaxiim marka laga soo taga duqeynta xamaas yahuuda ayaa wali duqeymo xoogan ka geysanaysa magaalada qasays la markaasina rayidka iyo dumarka ay xasuuqayaan dhinaca kale afhayeen u hadlay guutada al-qudus ayaa wacad ku maray in ay jahiimo u dirayaan hadii ay lugta ku soo galaan ciidamada yahuuda afhayeenka guutada al-qudus garabka militariga ee xarakada jihaadka islaamiga ahi abu xamsa oo qudbad la duubay axaddii shalay ahayd ayaa sheegay in wax iska caabintu ay weli wadaan dagaalo guulo laga gaaray ayuu sheegay wax kasta oo israa'iil ay samaynayso aysan wiiqaynin go'aankeena isagoo carabka ku adkeeyey in ay u diyaarisay cadaabta askarta gumaysiga ahi ee isku diyaarinaysa inay duulaan dhulka ahi ku soo qaadaan marinka qasa waxa uu sheegay haddii yahuudda ay soo galaan marinka qasa inay cadaabta u dirayaan abu xamsa wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada wax iska caabinta ay soo bandhigeen maalin walba macnaha ugu yaabka badan ee ah adkaysiga iyo isku duubnida ay kala hortagayaan ciidamada gumaysiga ahi wuxuuna yidhi cadaabta ayaan u diraynaa dembiyada cadowga isla weynida maadaama aysan haysan doorasho kale oo aysan guulo waaweyn gaari karin ayuu yidhi waxa uu intaasi ku daray in iska caabintu ay weli socoto duqeynta ay ku hayaan ciidamada yahuudda magaalada qasa iyo magaalooyin kale dhibaatooyin aad u badan ayay rayidka u geysanayaan ayuu yidhi tani waa mid ku kalliftay xukuumadda xoog ku qabsatay qaybo ka mid ah falastiin inay isku dayayso inay barakiciso dadkeenna geesiyaasha ahi ee weli la dagaalamaya yahuudda abu xamse waxa uu mahad celiyey shacabka falastiin oo uu sheegay in ay ku adkaysanayaan dhulkooda oo ay isku dayeen in xoog lagu barakiciyo dhiig iyo dhaawac badan ayaa halkaasi ku daadanaya samir iyo dulqaad badan ayay muujiyeen sida ay u heli lahaayeen xurriyadooda waxa uu intaasi ku daray oo yidhi shacabkayga carabta ahi ummadda islaamka ahow cadowga sahnuuniyadda waxa uu gaaray naceeb iyo argoosi oo ku garaacayo guryaheenna masaajideenna dumarkeenna iyo carruurteenna taangiyo aad u waaweyn iyo duqeymo xooggan sidaas daraaddeedna uu ku xadgudbay dhammaan shuruucda caalamiga isla markaasina yahuudda waxa ay mudan yihiin in xoog laysaga celiyo sharcigii iyo argoosigii caadooyinka bini'aadinimada ka baxsan laakiin sinnaba uma ay wiiqin go'aankeena jawaabteennuna way socotaa waxaan dhahayaa ayuu yidhi jeerusalem ku soo dhowaada cadaabta abu xamse waxa uu hadalkiisa ku sii daray salaan oo u diraya shacabka reer falastiin waxaanu yidhi salaan iyo bogaadin oo u diraya reer falastiin waxa uu yidhi cadowga hareerahayna ayay ku sugan yihiin waxaana la doonayaa inaad iska dhicisaan oo aad ka adkaataan ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan iiraan oo ku hanjabtay haddii israa'iil ay gudaha u soo gasho magaalada qasa ay ayagana si toosa ugu soo biiri doonaan dagaalada halkaasi ka socda dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka